معلوماتك الدنيا الساينس كأسبوعي للصعدة في كبو ذي أقو عجيب كبادن وحاكمي ذا قارنة برف كأنتارتكا وحادح ذي ذي اللغو أنكي نوليال عصب كواسو هرأي آنن لو أقون سيدو كالساينس يهندو وحا أي شاغن إن تكنيك عصب أي صو سارين كاس أو حد كدب نولوه إنتا أوسان رحم كهو يذي قلين إن بنانك لغا داوان دونو قاب كاللغها مدحا حا إيجنكا نولوه أيوغو صو بيح دونان علمي بارستاني وحا أي قبانادو شاغن إن وحبادن لغا أغان دونو قاب كجينكا نولياشو أشاقايو أفرطان إلا بماد أو آنان لأغين سيدا إيا قاب كي أسامسمين أيا جنك بني آدم كاللغو أنكي آدانها إسكبا دا عينكا إيا مالا فوقفوق إن علمي بارنس أو كساميه جنكي سي أيا وحا كجنغ بقلال ميلوت أو ولي آنان لأغين معنها إيا سيدا أي أشاقايان نانكا إيا آغيمها عينكونا أغا سيميهي هون إيا مرايكنكا مر أولها اللي تلفشنغ فوقس أيا وحا أولهاي بانتغون واحدة دفاع مرايكنكا وحا يديانغان وغو جنتا إن أي صوبان ديكتا سابنغاد قنصوديغا هاي أوفو ما داما موضوعاني دادكا إن بدن أي كوالع سيهين سيداو كالا إسبوعي لسودا في هي أدا ناسا أيا تجابي سي قلبكي بيشا دادكا أقاضي لها سندها سو سعودا tijaabada qalabkanina si wanaagsan ayay ku soo dhamaatay dhanka iyo tiknoolajiyaduna madaxweynihii hore ee Trump ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu ku guday jiro sida uu ku sameysan lahaa social media isaga u gaar ah muddo dhowna waxa la sheegay in sidii si hore social media inuu ku soo laaban doono dadkuna social media cusub ee Donald Trump ayaa loogu baaqayaa inay isticmaalaan sidoo kale isbuucii la soo dhaafay shirkadaha waaweyn WhatsApp-ka iyo Instagram-ka ayaa muddo kooban dunida oo dhan lagu ankay problem waqti kooban ayayna dadka oo dhan ku adkaatay in message-ka iyo message-yadu ay isku diraan Teknoolojiyada bani aadamka suurtagal kuma aysan ahayn in la daawado qaabka ama barxaladaha raximka noolaha uu ugu abuurmo. Sanado badan ayayna aqoonyahanadu ku guday jiraan raadinta qaabka ay ku daawan lahaayeen barxaladaha noolaha uu ka gudbo. Sida lagu baahiyo wangeyska Niger ayaa waxaa lagu sheegay aqoonyahanadu in ay ku guuleysteen daawashada uu ku jirta dooliga ilaa lix maalin sida xubnaha jirka ugu soo baxayaan. Waagii hore daawashada uu ku jirto waxaa loo isticmaali jiray si qaas ah gaar ahaan kuwa xubnaha jirkoodii bannaanka laga ankayo. Sidoo kale arrintani waxaa loo isticmaali jiray ugxamaha iyo sheebaanka dhexdiisii in lagu fiiriyo. Aad ayayna u adag tahay in la ogaado waxqabadka jiin walba uu qabto. Haddase saynis yahanadu waxa ay leeyihiin nooleyaasha gaar ahaan kuwa ukumaha dhiga iyo kuwa unku jirta ahba waxaa suuragal ah inta aysan raximku gelin ka hor in bannaanka laga daawado qaabka iyo marxaladaha ay ka gudbayaan. Waxa ayna albaab u furi doontaa cilmi baaristani fahamka jiinka nooleyaasha iyo xubnaha qaarada jiinka ee bani aadamka maanta. Si kasta oo loo hayo, haddana in badan oo ka mid ah xanfaha shaqooyinkooda iyo sida ay reaction u bixiyaan mugdi badan ayaa ku jiro. Sanadaha soo socda ayaan sa'anki doonaa cilmi baaristani natiijadeeda iyo halka ay ku dhammaan doonto. Dhinaca kale, qaarada barafka ee Antarctica, buur aad weyn oo wada baraf ah oo loo yaqaanay ee 74 ayaa jabtay. Buurtani barafka ahayd halka ay ka soo jabtay gudaheediina. Aqoonyahanadu waxa ay durba ka bilaabeen cilmi baaris in halka ay ku sameeyaan. Qaaradani wada barafka ee Antarctica, bani aadamka in badan ayuu ka walaacsanaa sirta barafyadani ka hooseysa. Waxa ayna sabab u noqotay in qof walba barafyadani hoostooda waxa ku jira inuu wax ka sheego. Isbuucanise buurta ee 74 markii ay jabtay waxa uu ku darsamay biyaheedii badda Weedal. Aqoonyahanada Jarmalka ee halka baaritaan ka sameynay waxa ay sheegeen 50 sano nooleyaal buurtani hoostoodii ku xabisnaa in ay daafureen. Buurtani barafka hoosteedii ayay nooleyaashani 50 sano la qabsadeen in halka ay ku noolaadaan. Iyaga oo wax qorax ah aanan arkin ayayna halka ku noolaayeen. 5 nooc oo kaluuna oo kala duwan iyo tiro badan oo xidig badeeda ayaa buurta hoosteedii halka ay ka soo jabtay lagu arkay. Nooleyaashani barafka hoostiisii ku noolaa sidee ayay energy u soo saari jireen waqti xaadinkani aqoonyahanadu uma cada. Waxa ayna ku guda jiraan arrintani baaritaankeedii dib ayaana laga soo sheegi doonaa. Waxaase cajiiba kala duwanaanta biolojiga ee meerayahani dhulka dhexdiisa in meel walba dhagax walba baraf walba hoostiisa xitaa atmosfeerka sare in kala duwanaanta biolojiga nooleyaasha in lagu anki karo.
وان بيحين تانينا وحاي كامي تهي وان بيحينا دا قاعنا دا انتارتكا كوو دي اوغو عجيب كبادنا اي اسبوعي لسو دافاي دانكا كالي قروب علمي باريالا اي جامعة دا كاليرنفورنيا ايا ايجا او هاويني اوغ له بارتان كو سامينيا ايا وحاي انكين افرتاني لبن ماد او جنكا بني آدم كوو دي ليقاني عنانا هاين افرتاني لبن ماد اي جنكا بني آدم كالاغا هلا سيدا اي كو سوى غالين اي شاقادو دو وحا اي تهي وحاي اقون يهندو كونو قطي حجة آدو ادك اي لياب وايو بني آدم كا waxa uu maanta dadaal xoog badan uu ugu jiraa safarada iyo u guurmitaanka meerayaal kale balse meel fog marka laga soo tago jinka bani aadamka ayaaba u baahan boqolaal meel oo sirtoodii aanan la ogeyn dadaalo waxaa qasaba sida tiknoolajiyada cirka xooga loo saaro sidoo kale in tiknoolajiyada jinka bani aadamkuna xooga loo saaro kimikaaliskani 42 ah ee jinka bani aadamka ee haweeneeda laga helay aqoonyahanadu waxa ay ku fakarayaan marka ay baaritaan xoog badan ay ku sameeyaan in ay yihiin kimikaalis bannaanka laga qaatay sida daawooyinka waxyaabaha kimikaaliska ee jinka lagu qurxiyay waxyaabaha la midka ah kimikaaliskani sida maalinlaha ee bani aadamka jinkiisa uu isticmaalo inta ay galaan walibana qayb jinka kamid ah ay noqdaan ayay haddana maamooyinka u gudbiyaan uu ku jinktooda tanina walaac iyo cabsi xoog badan ayay dhalisay waxa sa xaqiiqa hormarka warshadaha iyo tiknoolajiyada kadib in bani aadamka wax badan oo jinkiisa iyo habu socodka biologigiisi qaabab aanan dabiici ahayn inuu u waxyeelaynayo si kastoo tani maanta dadku aysan ugu baraagsanayn in maamo uu leh jinkeedii lagu arka 42 maado oo aanan dabiici ahayn oo bannaanka uga imaada in canugeediya u soo gudbinayso dunida sayniska waxa ay ku abuurtay warbixintani cabsi xoog badan dadkuna waxaa wanaagsan inay xoojiyaan isticmaalka waxyaabaha dabiiciga ah waayo tani qofka waayo tani marka laga soo tago qofka isticmaalaha waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa qof kasta oo qofka ka faracmay dhanka iyo arrimaha cirkana isbuucii la soo dhaafay waxa uu hadal cajiib ah afkiisii uu ka soo baxay agaasimihii hore ee sirdoonka maraykanka mar uu la hadlay telefishinka fox waxa uuna sheegay pentagon in waaxda difaaca maraykanka intani in ka badan in aysan qarin doonin sirta waxyaabaha ufa loo yaqaano waayo dadka maraykanka xaq ayay u leeyihiin ayuu dhahay agaasimaha inay ogaadaan walibana dareenkoodii ay ka qabaan waxyaabahani halista ah ee ajnabiga dhulka ku ah ogaanshaha macluumaadka ufana adduunka oo dhan ayaa u baahan in loo sheego waaxda pentagonna waxay diyaargarow ugu jirtaa ilaa 1 juun ee sanadkani 2022 in ay soo bandhigto siraha u qansoon pentagon waaxda difaaca maraykanka waxa ay haysaa cadeemo badan sida sawiro iyo muuqaalo badan oo ufa ku saabsan ciidamada ammaanka ee maraykanka ayaa waxa ay haystaan tiknoolajiyo hormarsan oo waxyaabahani dunbo hawada ku sabiri kara sidoo kalena waxyaabahani tiknoolajiya duubi karta ayuu maraykanku haystaa dad badanse waxa ay bilaabeen marka agaasimihii hore wankani uu ka soo baxay inay isweydiiyaan waa maxay ufo si kooban ufo waa waxyaaba hawada duula oo si toos ah aanan loo aqoon qof walbana waxyaabahaasi sida ay tahay iyo qiyaastiisii ayuu imagination uu ka bixiyey waxaana ufo laga sameeyey sheekooyin badan xitaa waxaa soo baxay dad badan oo sheeganaya in ufo ay arkeen welibana ay isla hadleen si kastoo jiritaankoodii waqti xaadinkani dood ay uga taagan tahay haddana waxyaabahani ufo dowladda maraykanka ayaa caan ku ah dadka qaarna waxa ay leeyihiin ufo waa nooleyaal sida bani aadamka oo kale ah balse ka duwan oo ku nool meerayaal kale dadka qaar ayaana cabsi ka muujinaya ufo waxa ayna rumaysan yihiin in bani aadamka baabi'intoodii ay ku guda jiraan dadka rumaysan aragtiyooyinka shinqoolka waxa ay leeyihiin bani aadamka waxyaabaha cudurka coronaviruska kadib sugi doona waa weerarada been abuurka ee ufo waxa ayna rumaysan yihiin waxyaabahani in game maraykanku ciyaaray in ay tahay bani aadamka ayaana lagu cabsi gelin doonaa in cirka ufo weerara ay ku soo qaadeen si kastoo ahaata sanadkani inta uusan dhammaanin haddii uu eebbaraali ka noqdo go'aanka waaxda difaaca maraykanka oo ah in ay soo bandhigi doonto ufo ayaan wax badan ku kala ogaan doonaa dhanka kale hay-adda naasa ayaa dhowr maalin ka hor waxa ay tijaabisay qalabkii bisha dadka u qaadi lahaa waayo hay-adda naasa iyo adduunka oo dhan ayaa waxa uu sugayaa 2024 aaditaanka bisha waana guul aad u weyn in bani aadamka fursad uu u helo xilli weliba uu hormarsan yahay in bisha uu aado
halkaasina si live ah telefishinada looga daawado bisha gudaheedii iyo qaabkay u sameysan tahay. Diyaargarowga safankani aaditaanka bisha si uusan qalad u dhicin danteeda hay'adda NASA 4 daqiiqo ayay qalabkani tijaabisay. Qalabkani ay diri doonto 8 daqiiqo ayaa hadafku u yahay in atmosfeerka dunida uu ka baxo space-kana uu u gudbo. Haddase muhandisiinta NASA 4 daqiiqo oo tijaaba ayay natiijadii ay rabeen ku gaareen. Markii matoonka qalabkani la shidayna, qaac aad u badan oo daruura ayuu bannaanka ku faafiyey. Si kastoo ay ahaataba, bani aadamka oo dhan indha walaac leh ayuu ku sugayaa 2024-ka marka bisha dusheedii lagu duuldegi doono. Dhanka iyo arrimaha tiknoolajiyaduna, dhowr maalin ka hor, la taliyaha madaxweynihii hore ee Trump ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu social media uu ku soo laaban doono. Balse Trump waxa uu kolkani dhisan doonaa social media isaga u gaar ah oo xun u yahay. Waxa uuna la taliyuhu intaa uu ku daray social media Donald Trump waqti xaadinkani shinkada badan ayuu la kulankoodii Trump uu ku guda jiraa. Maalgeliyayaal badan oo arrintani ku taageerana Trump waa uu helay. Waxa uuna la taliyuhu intaa uu ku sii daray in social media Trump uu noqon doono mid aad u weyn oo weli social media intiisii kale 10 u dhigi doona. Waxa ayna tani imaaneysaa xilli Donald Trump uu u baahnaa inuu hadlo in ciwaankiisii laga soo bilaabay Twitter-ka ilaa Instagram-ka in madaxweynaha laga xiray isaga oo raba inuu hadlo. Waxa uuna halka Trump uu ku lahaa malaayiin qof ah oo la socota. Meediyaha cusubna waxaa laga baqayaa marka uu hawada soo galo in suuqa uu ka xiro ama hoos u dhac weyn uu ku imaado platformyada sida Twitter-ka iyo Facebook-ka. Sharciyada lagu dhaqi doona meediyaha cusub ee Trumpna waxaa jideyn doona sida la sheegay Donald Trump. Social media-yuhu dadku si kasto ay ugu maleeyaan meel xun ah, haddana shirkadahani waxa ay leeyihiin siyaasad iyaga oo gaar ah oo cidna aysan ka hadli karin. Si kastoo tani dadka shacabka ah wax badan oo saameyn leh aysan ugu lahayn, haddana siyaasiyiinta iyo madaxda marka ay damcaan in arrin dhacdaha ay ka hadlaan dunba qoraalkaasi ama fiidiyogaasi dunba waa ay ka saaraan iyaga oo cadeymo ka dhiganay in hadal munaasaba oo dadka inay maqlaan mid ku wanaagsan inuusan ahayn. Qof madaxweynaha ama xil haayana in hadalka social media looga diido waa arrin niyajab aad u weyn ku leh. Si kastoo ay ahaataba, Donald Trump social media-hiisu sidee ayuu noqon doonaa, maxaas isbeddel ah oo dhici doona, waxaan ogaan doonaa saddexda bilood ee soo socota kadib haddii uu eebo qaali ka noqdo. Sidoo kale, isbuucii la soo dhaafay shinkadaha social media ugu waaweyn dunida WhatsApp-ka, Instagram-ka iyo Facebook-ka ayaa muddo kooban adduunka oo dhan waxaa lagu arkay cillad. Dadka waxaa ku adkaatay in message ay isku diraan, sidoo kalena video call ay ku sheekaystaan, xitaa beejajka inay cusboonaysiiyaan waa ay ku adkaatay. Cilladanina serverada Facebook-ga inay la xiirto ayaa la sheegay, inkastoo si rasmi ah cilladani sababteeda shirkadahani aysan uga hadlin. Balse dad badan oo xilliga muxtaaj u ahaa in fariin ay isku diraan ayay ku adkaatay. Tanina waxa ay mar kale caqliyada dadka ay ku soo riday serveradani haddii ay burbur lahaayeen sidee ayay nolosha bani aadamku noqon lahayd. Malaayiin qof ah ayaa stress dartiisa nolosha oo dhan col la noqon lahaa. Serveradani oo istaagaanna waa adduunka oo dhan oo istaagay, waayo adduunka oo dhan maanta serverada shirkadahani ayuu ku xiran yahay. Si kastoo tiknoolajiyada wax walbay uga suuqtoobaan, haddana maalin un waxaa xaqiiq ah in serveradani problem aad weyn uu ku imaan doono. Macluumaadyadanina isbuucii la soo dhaafay kuwoodii dunida tiknoolajiyada iyo sayniskaba ugu cajiibsan ayay ahaayeen.